asalaamu calaykum ku soo dhowaada qaybta labaad ee dhammaadkii cusmaaniyiinta waxay inoo marisay markaay abuunmen dhagdhagaaqiyo taageerayay suldaan cabdixamiid kuwaas uo dagaal kula jiray kuwii taageeraya afkaarta reer galbeedka halkaas ayaannu ka si amba qaadi doonaa ee ku soo dhowoo muuqaalkeenna maanta sannadkii kun saddex boqol iyo toddobyo labaatankii hijiriyada wuxuu ahaa sanadkii ay wax welibo faraha ka baxeen kadib markii ciidamo u hoggaaminayee lel nagu magacaabi jiray jenaraal maxamed shawket baashe ay soo galeen magaalada istanbul isagoo garab siinaya xogagii ka soo horjeeday suldaan cabdixamiid isla xilligaasba waxaa la casiray Waxa suldaan cabdixamiid waxaana xukunka qabtay walaalkii oo lagu magacaabi jiray suldaan maxamed kiilixaad waxaanuu ku soo beegmay suldaankii xilligii ugu xumaa e ee e ay soo mardo dowladda cusmaaniyiintu waxaanu dagaalkii koowaad ee adduunka ku dhammaaday iyadoo ay la soo gudboonaatay dowladdii cusmaaniyiinta guldarrooyin waaweyn oo dhalisay in dhammaanba dhulalka yurub iyo bariga dhexaba lagala wareego oo istanbul oo caasimaddii boqortooyada ahayd iyana la qabsado waxaa kale oo gacantooda ka baxday dhammaanba badihii ay ka talhinayeen gariiggu waxay qabsadeen dhul ballaadhan oo ay ku jirto magaalada asmira waxaanay gacanta reer yurub ku dhigeen maamulkii waddanka gebi ahaantiisba gacdooyinkaas iyo guuldaorrooyinka ku habsaday dowladdii xogga weyneed waxaa ka faa'iidaystay xogagii mucaaradka ahaa waxaana aad kor ugu kacay dhaqdhaqaaqo uu hoggaaminayay nin laguu magacaabi jiray mustafa kamaal atotori wuxuuna ku guulaystay inuu ka faa'iidiisto dhacdooyinkii la soo dersay dowladdii awoodda badnaey ee adduunka daafihiisa gaadhay ka dib markii ay isku baddeshay dowladda awood daran dhulkiina laga qabsaday ciidamo shisheeyena ay ku sugan yihiin kamal atotori oo xilligaasi awood badan lahaa wuxuu ku guulaystay inuu gabi ahaanba meesha ka saaro boqortooyadii cismaaniyiinta helkii suldaankana la baabiiyey kun saddex boqol iyo koob yo afartankii hijriga sannadkee kun sagaal boqol yo saddex yo labaatankii shil lagu qabtay magaalada lusiana ee waddanka switserland shirkaas oo u dhexeeyey dowladihii ku guulaystay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo turkiga waxaa lagu qeexay xuduudaha a yeelo doonto dowladda dhexaashay boqortooyadii cismaaniyiinta xuduudahaas u ah tan maanta ay leedahay dawladda turkigu isla heshiiskaasi waxay turkigu ay ka tanaasuleen dhammaanba dhulkii laga qabsaday waxaana laga qaaday cunaqabatayntii iyo maamulkii lagu hayay mustafa kamala totori wuxuu u soo jeestay siduu u dhis lahaa dawladd calmaaniyada oo lagu maamulo afkaar ka duwantee dowladda islaamka ahayd ee cusmaaniyiinta wuxuuna qowmiyadda turkida dhexdooda ka noqday nin halyeeya oo ayba ku magacaabeen aabbihii turkida wuxuuna aad u dhiirigeliyey turkinimada bilowgiiba xukunkiisa wuxuuna la kulmay dhaqdhaqaaqyad doonayaa dimuqraadiyadda iyo xoriyitulqowlka hase yeeshee gacan bira ayuu dhammaanba wixii xukunkiisa ka hor yimaada ku qabanayey wuxuuna meesha ka saaray oo tirtiray dhammaanba astaamihii lagu yaqaanay dowladdii cismaaniyiinta wuxuuna fadtii carabiga ahayd ku beddelay midii laatiinka ahayd ilaa uu gaadhsiiyey turkid her ay marka ay salaadda addimayaan aafka turkida lagu aaddimo dumarkiina xijaabkii ayaa laga dhigay turkigu wuxuu isu beddelay dawlad xidhiidhow la yaalataa dowladihii reergalbeedka waxaanay ku biigtay gaashanbuurta naato waxayna noqotay dowlad ku kooban qowmiyadda turkida waxaanay jirtay dhammaanba xidhiidhka ay la lahaayeen dowladihii muslimiinta ahaa hase yeeshee waxaad mooddaa in dowladda turkidu mudooyinkai ugu dambeeyey ay xoojinayso xidhiirka dhow ay la samaynayso dunida islaamka waxaana arintaas suurageliyey xisbiga haatan talada dalka hayaa ee xilka qabtay labadii kun iyo labadii oo aa xisbi xambaarsan afgaarta islaamka isla markaana aad u danaynayaa inay dadka muslimiinta xidhiirkooda u xoojiyo wuxuuna tubkigu hadda aad u daneeya arrimaha dunida islaamka intaa ayaanu ku soo afmeerenaa muuqaalkeenna maanta